iyadoo isbuucan lasoo xusay maalinka nabadda adduunka iyo nadaafadda magaalada mandheera waxaa ka qabsoomay kulan kubadda cagta ah oo ay soo qaban qaabisay hay-adda islaamic reliif xafiiskeeda xalinta khilaafaadka oo ay la kaashanaysay dowladda ismaamulka mandheera ciyaarta oo ay ka dhacday garoonka jeneefa ee magaalada mandheera ayaa waxay dhex martay xulka dhallinyarada oolista iyo xulka ciidanka xoogga dalka ee KDF ciyaartan ayaa dhacday muddo dheer kadib laakiin hadda suurtagashay ulajeedka loo suurtageliyey kulankan ayay ahayd in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeyo ciidamada laamaha amniga iyo bulshada reer mandheera ciyaarta ayaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada militariga madaxda dowladda ismaamulka horkacaya wasiirka xalinta khilaafaadka isdhexgalka bulshada mudane axmed sheekh iyo bulshada qeybeeda kala duwan oo ay soo buuxdhaafiyeen garoonka weeraro iyo isdifaacid dheer kadib ciyaarta waxaa hal iyo labo looga adkaaday ciidamada KDF halkaas ay guusha ku raacday dhallinyarada oolista mudane axmed sheekh oo dhallinyarada kula hadlay garoonka ayaa kula dardaarmay in ay ku dadaalaan nabadda iyo nadaafadda magaalada isagana hoosta ka xariiqay in ay sii wadi doonaan xoojinta xiriirka ka dhexeeya laamaha ammaanka iyo bulshada nafkiri ningependekeza tu ya kuwa hii mchezo kama hii iendelee sio ya mwanzo na sio ya mwisho kwa hivyo ni jukumu letu sisi sote kuhakikisha ya kwamba tushirikiane na kufanya kazi pamoja, kucheza mpira pamoja, kwa sababu hawa vijana wetu wa jeshi usiku na mchana kazi yao ni kutulinda. Lazima sisi tuwashukuru na kusaidia kwa kila njia. Sawa, kikombe ndio hiyo sasa inapeanwa moja kwa moja kama kikundi. Nashuhudiwa moja kwa moja, shangwe iko wapi DJ? Ugu dambeyntina labada kooxood waxaa la gudoonsiiyey bilado waxaana muuqato in dib u soo noqonayso mandheeradii hore oo lahayd dhalinyaro ka shaqeyso nabadda dhanka kale ciyaarta waxay lahayd xamaasad gooni ah waxaana dhalinyaro la dabaal degay dhalinyarada isugu jirta wiilal iyo gabdho محمد عبد القادر محمد إيكي إبراهيم ورباهين تستا من دراء